taliska ciidanka booliska gobolka Cayn ee Puntland ayaa howlgallo kala duwan waxay ka sameeyeen magaalada Buuhoodle ee gobolkaasi iyagoona siyaabooyin kala duwan meelo fara badan ciidamadu ay u gaareen ku soo qabtay waxyaabaha maanka dooriya oo ay ciidamadu sheegeen inay ka ganacsanayeen rag dhalinyaro oo gudaha magaalada ku hayay xashiishadan ay soo qabteen taliska ciidanka gobolka Cayn ee Puntland ayaa dhinaca kale waxa ay ku sheegeen inay yihiin kuwa inta badan maalmihii ugu dambeeyay lagu hayay gudaha magaalada Buuhoodle iyagoona taliska ciidanka booliiska ee gobolka Cayn uu sheegay in arintan ay ku daba jiraan dad fara badan oo halkaasi loogu sheegayna ay gacanta ku soo dhigi doonaan sida uu sheegay taliyaha booliiska gobolka Cayn taliyaha ayaa dhinaca kale tilmaamay in ciidamadu ay sii wadi doonaan howlgallada la dagaalanka waxyaabaha maandooriyaha iyo mukhaadaraadka shaqadaas iyadoo meel fiican bay maraysaa aada iyo aada baa lagu guulaystay in badan buu hoos u dhacay wuxuuna ku dhadhow yahay haddeer in la cirib tiro baalka loo yaqaano khamrigu si aada buu hoos ugu dhacayaa waa kootarbaan haddeer awalna wuxuu ahaa waan ognahay siduu ka aha magaalada xaada durbabayana soo baxaya oo ciidanka qaybihiisa kala duwan ay ogaanayaan mukhaadaraadada qaybahooda kale oo aan awalin ugu badnaan jirin inay deegaanadeena ku soo badanayaan ama dhalinyaradeenu isticmaalayso waxaa ka mid ah haddeer waxaad aragtaan halkan horyaalla bacasan intan leeg ee bacdan dhan ee intan leegi waa xashiishad xashiishada ciidanku wuxuu qabtay muddo hadda 2 cashar ka hor buu qabtay waxaa lagu qabtay dhalinyaro ka mid a kuwa magaalada dhalinyaradaas waxaa ka isugu jiray rag iyo dumar ba isugu jireen waxaa laga keenay gaalkacyo dumar baa waday waad aragtaan ciidanku gacanta ku soo dhigay waxaan markaa uga digaynaa bulshada iyo waalidiinta awlaadda dhashay inay ka feejignaadaan ogaadaan oo la socdaan dhaqdhaqaaqa dhalinyaradooda caruurtooda iyo awlaadooda waayo haddii uu waalidku iska eegiyo inuu khamri un ilmuhu caagad sito un uu khamri cabay un iska eegiyo laakiin uu xashada isticmaalayo xashada ka sii xun way ku jirtaa magaalada waa la keenaa waa kana waa qabanay raadad fara badan oo kalena waa haynaa dadkii bahashan wadi qayb ka mid a waa haynaa qaybna waa naga baxsatay taa waxaan uga digaynaa bulshada inay ka feejignaadaan kala soo xidhiidhaan wax allaale wixii waxa ku saabsan ee shakigeeda ku saabsan inay laamaha booliis kala soo xidhiidhaan saldhigyada soo gaadhsiiyaan si tallaabo looga qaado waayo mar walba annagu haddaan booliiska nahay waxaan u taagannahay la dagaalanka maandooriyaha qaybihiisa kala duwan maandooriyuhu wuxuu curyaaminayaa maanka iyo maskaxda iyo muruqa dhalinyarada curyaaminaya maanka iyo maskaxda iyo muruqa iyo maalka da'yarta soo kacaysa uu curyaaminaya taas waa taas waa uga digaynaa cidda lagu qabto maandooriyaasha noocaasa ee khamriga iyo xashiishada iyo waxyaaba la midka ale waxaan u sheegaynaa siiba bishan roodaan ee barakaysan aynu galnay cidda lagu qabto tallaabo cad oo sharciga laga qaaday waa loo dadejinayaa xukunka maxkamaddu waa loo dadejinayaa tallaabo cad baa laga qaaday waa uga digaynaa dadka waxaa ku lugna ee keenaya magaalada waan ognahay cid walba keenaysa waa ogn taa intaasaan ka leeyahay qodobka labaad ee ugu muhiimsan ee maanta aanu doonayo inaanu bulshadan gobolka Cayn qaybaheeda kala duwan u soo gudbino uga digno ka waanino inta aan laysu tegin aanu kala sii hadalna waxa weeye waxaa dhacda waxaynu galnay bishii barakaysanayd ee ramadaan cumur guxurbaynta city waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna facebook ama aad subscribe dhahdo jannaalkeenna youtube adigoo bartilmaameedsanaya city somali tv and radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya